guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku soo gabagabeeyeen qaadashada kaarka codbixinta oo muddo ka socotay guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal falada warkaasina aanu talawno waxa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay kaar qaybintii oo muddo ka socotay guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal waxana munaasabada lagu soo gabagabeeyay lagu qabtay hotel soo ay ku yaala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhamaan maamulka iyo masuuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Amuud gudiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliland iyo sidoo kale odayaal wax garad siyaasiyiin aqoonyahan iyo sidoo kale tamam ba saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyaguna soo dhaweeyay habka ay komishanka doorashooyinka u maareeyeen kaar qaybintii ka socotay gudaha gobolada Awdal iyo Salal wa ilaahay mahadi mar hadii hawshii qaranka ee kaar bixinta gobolka Awdal ay maanta soo gabagabowday oo sidii aynu rabnay iyadoo ayna rinna riirdiin ay noogu dhamaato waa hawl qaranka u qabsoontay waana mid ay ku amaanayeen komishanka qaranku iyo mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba kaar qaybinta oo inoo bilaabatay 29kii bisha afraad inoo soo gabagabowday 12kii bisha shanaad oo ahayd shalay wax ilaahay loogu mahadnaqo inay si guul ah ay loogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah oo farxad leh oo sida ay loogu talagalay ah inay loogu soo dhammaato maanta waa farxad dhammaan qaranka oo dhan taala farxad bay noogu dhammaatay siday noogu talagalayna way noogu dhammaatay waxaynu sheegnay maalintii 126 goobood inuu gobolkeena leeyahay 126 goobooda si wanaagsan ayay uga dhacday kaar qaybintu waxaanay soo xarootay ilaa xalay kowdii iyo barkii way socdeen magaca jaamacadda Amuud waxaan ku bogaadinayaa komishanka doorashooyinka heer kastaba hayo joogaan degmo gobol iyo qaranba iyo hawlwadeennada la shaqeeyey run waa joogatii horreysiya in ilaa imka runtii waxaan odhanayaa waa personal qiimeyntayda komishanka wanaagsan ee dalka ma soo marin dad isku kalsoon oo iyagu sirtooda haysan sare ka baxayn wada tashiya afku wada hadlaya leedahay ma ahay quray wada akhristeen gebigood baska afku ku wada hadlaya oo runtii aan khilaaf dhexdooda soo marin aad iyo aad ayay ku amaanan yihiin ardada Amuud iyo shaqaalaha kale la shaqeeyay waa amaanan yihiin intaa gabnahay wax qaylaa iyo wax buuqo ka yeedhay taan ma maqan waxaan filayaa ama awgu ogan yahay in biyihii miyadii soo gorortay ay maanta gacanta ku hayaan warbixinteeda iyo warkeegaba komishanka qaranka iyo degmada iyo gobolkaba aad iyo aad iyo aad baan ugu fogaanaynaa haddii aan shalay arrintu hawsha ay bilowahay maantana hadday soo gabagabowday runtii aad baan ugu bogaadinaynaa saaxilkii noo gudateen runtii waa nagu mahadnaqayna ahay oo ka markhaati ahay in sidoo ugu quruxda badneyd uga dhacday gobolka Awdal aniga oo aan dhanna ka eegaynin waxaan leeyahay sidoo ugu wanaagsanayd baan marag iyo markhaati uga ahay in gobolka Awdal uga dhacday waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka iyo booliska ee ka soo qayb qaatay ilaalinta iyo sugidda amniga ee goobii ay ka socoto kaar dhacdo waxaan rajaynayaa gobolada kale ee Soomaaliland ah in sidaa Awdal ay u qabatay ayuga soo baxeen hawsheedii ay uga soo bixi doonaan si Soomaaliland ay guurkooda gaadho waxaa runtii haddii cidikuun cil uu ammaan leedahay inay shaqadaasi qabsoontana waxaa iska leh ardayda jaamacadda Amuud waxaa iska leh ardayda jaamacadda Amuud markaynu taa leenahay waxaa filaya waa sanadkii 8-aad maalin horena waa sheegay waa sanadkii 8-aad ku soo noqnoqonaya uun hawl la mid ah ama kaar bedelkii koowaad ha noqoto ama tii madaxweyne ee hore ha noqoto ama tii golaha deegaanka ha noqoto ama tii diiwaangelinta ha noqoto ama maanta kaar qaybintaa ha noqoto intaas oo isku xigtay waxa uu komishanka doorashooyinku adeegsanayay waxay ahayd ardayda jaamacadda Amuud maalinka weyn baa la kaftamay waxaan ku nahay ilaahay oo qoraan lahaa inay xarab yeelan lahayd magaalo kasta xarabkeedu Amuud buu ahaan lahaa
وعبد الله الدهر وعز تلفزيون كما ضحى بنان ريا تي في مجلة بورما.